waxaan rabaa in dhowr qodob oo ugu horeeyo qodobka arrimaha doorashooyinka oo haddeen muddaba la hadalhayay iyo shirar beryaha kan ka soconayay deegaanada Soomaaliland gudaheeda iyo dibaddeedaba, iyo qodob kale oo isaguna ahaa sanqaymka Soomaaliland oo iyana muddo badanna shirar laga hayay haddeena laga hadlayo, intuna ay gaar u saameynayso ama gaar ay u xoqayso deegaamada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo aan anigu xildhibaano u ahay nin mas-uul oo ka soo jeedana aan ahay inaan qodobyo kooban ka idhaahdo. Arrimaha doorashooyinka Soomaaliland ama baarlamaan ha noqoto ama madaxtooyada ha noqoto, waxaa ku wareegsanaa mar walba cabashooyin kaga imaanaya xagga ah, hadday axsaabta tahayna axsaab aanay waxba iyaga ku lahayn, ama ha tala ha noqoto ama tamar ha noqotee baadiye jiray oo saddex xisbi oo saddex nin oo saddexdood mar walba badi u badnaa niman reer Hargeysa ayaa isdooranayay cilay ahayd, ama saddex nin oo isaaqaba aan idhaahday ee cilay ahayd taagnayd. Ciladu waxaa ku sii darsamay cilo kale oo ah baarlamaanka Soomaaliland beeskii hore wuxuu ahaa keenay intrigii si baa wax lagu qaybsaday markii dadku danaynayay hadday nabadgelyada tahay iyo hadday isu imaatinka beelihii reer Waqooyiga isu imaantikooda ay tahay baa lagu mooday xilli wacan baa lagu mooday. Tii ka dambeeyay waxay ahayd sabakii iyada laftigeeda waxay ahayd midtii aan waxba ka hinayn oo iyadana lagu mooday. Wixii ka dambeeyey waxay noqotay waaxda qalashay gobollada baarlamaankoodii saddexdii xisbi beesha dhexe ay heshatay ayaa kuraasteedii wada qaatay, hadday tahay gobolka Sool iyo hadday tahay Togdheer iyo hadday tahay Sanaag. Arrintaas muddo soo tiisamasay nasiib wanaag doorashadaba ma dhicinin. Tii taa markaa lagu kala qalalay mooyaane waxa ku qalashay mooyaane mid kale ma dhicin, haddeeraa mid la abaabulaya. Deegaanadana waa laga hadlay, golayaashana waa laga hadlanay, haddana waxaa la sheegayaa in beritoole ama saa dambe ay imaan doonaan intrashkuusiga dad arrintan danaynaya. Waxaa leenahay doorashada wadageli mayno, haddaan laga heshiinin saami qaybsiga doorasho reer leeyahay wadageli mayno. Dadka arrimaha danaynaya waxaan leenahay doorashadaasi haddaan saami qaybsigii meel la dhigin oo reer walba ama deegaan walba kuraastoodii meel la dhiginin wadageli mayno. Waa qalal labaad oo lasii qalalayo, taa nin waliba needisa ogaado. Ama stork Mareykanka hadda wareegaya eeriyada ee weliba arrimaha dibadda ka riixaya, waxaan leenahay cid kasta oo arrintaa danaynaysa ha lagu deegaanadeedii waa laga hadlay oo siyaasiyiinteedii waa naga ka hadlanaa oo aamusimayno oo waxaan leenahay waa wax aanu ku sii kala go'anno ha nagu taageerinina annana yeeli mayno. Taas waa qodob. Qodobka labaad kale ee shirarka beryaha waxaa laga qabanayay shirar sal ay u ahayd kilika shanaad sida wax loo qabsanayo. Kilika shanaad taariikh aad u fog buu leeyahay. Berigii hore waxaa loogu odhan jiray ogada region, waa laga bedelo kilika shanaad baa la yiri. Taariikhda awlaha wuxuu ahaa taariikh dagaal ka socdaan reer gaara ku dhiman jiray, ogaadeen baa ku dhiman jiray, Soomaali kale kuma dhiman jirin, boqol sannadood baa lagu dagaalamay, weliba boqolkaas sannadood tuhunaa jiray in dadkooda dagaalamaya Hargeysa inta lagu qabto lagu xidho la dhiibo, jigjiga lagu qabto la dhiibo, xamar lagu qabto la dhiibo, gaalkacyo lagu qabto la dhiibo, aan gacanta loola kala hadhin. Waxaa may eegin waa ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha kaliga shanaad Mustafa sida uu yeeshay erganimada iyo gobonimada ah ee ah magacii kaliga shanaadna inuu ku bedelo Somali State, dadkii Soomaaliyeedna kaliga joogayna uu ku mideeyo inay walaaloobaan. Halkan uu yimi berber kortar buu dhagax dhigay, hadal wanaagsan oo qiimo gal u ka hadlay. Hadalkiisa sumad waxa uu ahaa dadka Soomaaliyeed inay gacanta isqabsadaan, kuwa halkaa joogaana iyo qoomiyada inay gacanta isqabsadaan, inta halka kale joogaana ay isdhex galaan dhaqaalahooda iyo dhaqankoodaba. Isagoo joogaa lagu abaabulay in inta la daba maro deegaankiisii laga sameeyo kooxooyin qabiilaysan oo dareedaar loo qaybiyo. Waxaan leeyahay arrintaasu cilay ay leedahay qoomiyadda Soomaaliyeed ee meesha wada degan cilay ku leedahay, ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogtana guud ahaan cilay ku leedahay.
عراضي كل هذا امراض اي كل هذا احنا وحوي ان قوميه دي صومالي دي ماشي وده دقريد ان قوميه ده كلاو حلقه يبصر له لده برشبيو ارنتا وحان لها هاي دولد توبيا رزول زاري ابي انا خفير صدق حساسيات بكوشرا دل كيسيبا وحاسوكا تاقي هاي كل كسانا دينو قيبيا وحاقو عن انو سياسة دا عصوب sida oromo uu u mideeyay ama Ethiopia inteeda kale u mideeyay inuu u mideeyo wiilka la igu waa een actor ka shay girgirin ma aqaan wuxuu yahay wasiirka maaliyadaana waxaan leeyahay base Soomaali ba ku ah oromo kuma aha gurgureena kuma aha kishan kuma aha dirra kuma aha waxa ku ah umada Soomaaliyeed ba ku ah haddii gudoomiyeena ka rabto xisbiga dowlad goboleedka Soomaalida haddii wax kale ka rabto waxa ku ah dadka inaad madaysato adiguna waxaan ku leeyahay dadka midee dadka reer Hargeysa waxaan leeyahay reer kale Soomaaliland waxa sheegay maayo burcaan wax ka sheegayn barbaraan wax ka sheegayn ciirgaaban wax ka sheegayn waxaan leeyahay reer Hargeysa wixii ka dhaca jigjiga idinka gaar idin saameynaysan wixii jigjiga ka dhaca idinka gaar idin saameynaysan inaad nabadgelyadooda iyo wada jirkooda ka shaqeysan baa idin wacan calaamad hore ina saareed oo idin saareed oo ahayd boqol nin garbooda inta jawaano lagu qoro in la geeyo qaarna la siidaayo jigjiga lagu siidaayo kuwa dhibtay siidaayaan qaarna la waayay waa calaamad xun oo gaarna inoo wada haysata khaasna idinkeed ku ah waxaan leeyahay aan bogsiino boogaha boogaha aan bogsiino ee dir waa abtirsiiyo waa wax jira waa ummad Soomaaliyeed anagu beesha Sheikh Saxaaq Haashimiin baynu ahaydo saadi waa ku sala waa ku daba waa ku daba tukun jirnay hadda dib loo soo noqotay salaada yidu baa idu ka deesayna ceeb kale ma jirto waa idu ku daba tukareynu dad sibar Soomaaliyeed ah ilaa quraash baa loo ahaydeen taar intaas ka qabtay kaga oranaya een nisuldaan oo aanu saaxiibna Sultan Saciid Sultan waxa tiri daarood kugu shiraa oo wuxuu ku shiraa Kismaayo iyo hadii midig xamar iyo gaalka ayay igaro de kuwaas waa dhulkooda arda sabab kuma shiraa dirku de dhulka ilaa ku shireen taa intaas ka oranaya qotta kale waxaan ka leeyahay waxa jira sulda garaadadaadi iyo garaadkaagu wuxuu jiraa xamar waa runta garaadada dhul baantay gaalka ayay joogan oo goro way joogan oo baaso boosaasay joogan oo xamar bay joogan Soomaaliyeed uu yaqaanaan oo ninka taga aan dambi lahayn hadda adigu taqaan dhulka dambi iyagu uma yaqaanaan inay dambi leeyihiin annaka laftayaga halka joognaa uma dhaqaano ninka dhulka taga inuu dambi galay oo dad Soomaaliyeed oo aan walaalanahay annaka nabay diilinin diyaarada nagu weyn dhicinin baaskeela la weyn dhicin adana la dhacay baaskeeyaasha diyaarada oo aan kula joognaa adigoo baasiyaal diyaarada nala dhacay baan kula joognaa oo aan boogta dhayana boogta waa dhayana waxaan aanay dadku is jiito anagu xabaalo qof mayno oo xasuuq ka hadli mayno oo diyaarada ka hadli mayno dadkuna taariikhda wax ku wacaya in uu daamaal dhigo diyaaradii taleex ee Ingiriiska la dul taagay ee maatada caruurta lagu waxay sheegi mayno cidii waday ka hadli mayno xabaalihii iyo dadkii wali geelooda lafahooda waxay dadkii degay sheegi mayno kal shaale wixii dad la dhigay iyagana sheegi miin wax sheeg sheegan hadhan aan iska deeno wax sheeg sheega ninku waxa wacan haduu xabaalihiisa yaqaan xabaalaha kale inuu yaqaano diyaarada garacday haduu yaqaano diyaarada kale garacday inuu yaqaano dadkiisa la xasuuqay haduu yaqaano dadka kale inuu xasuuq inuu cadaalad sameeyaa wacan gobnimadu waa saas Soomaalidu waxaan leeyahay taar inta ka adigana intaasan ku leeyahay way iga kaftan abtibaan ku ahay ma aha adigu ila hadaan hadlay dir ka hadlay dirta qoladiina reer ceeli gaaba qolo kale ay idinka sukeysay hadii maalin baa abtirsiyo idinka anana ma jirtay ka abtirsiyada noo soo dhiibay idinka Hargeysa la idinka dhiibay anaga Soomaaliyeen aan la laafiye tirada uu maani loo kordhiyo marna 20 baan loo kordhiyo marna 30 baan idinka dhiga idinka laakiin marba been waxba ma aha ay Soomaaliye taariikhdoodu waa iska uun maalin baa waa iska si iyadana khair baa Alla ka dhigay abta adiga intaasan ku oranay intaasan ku oranaya taana intaasan leey arinta saamiga iyo talooyinka Soomaaliland taleedeeda lama wada laha Soomaaliland taleedeeda lama wada leh waxa la beesha isaaq baa gaar u leh hadday xisaabta idinka gaar u leh hadday madaxtooyiga gaar lahayd sabarroon baa idu heliyo way idinka isku abtirsiyada noqday haddii dir noqday beeshii direed baa gaar u leh saasaba aan noqono oo aan dir iyo daaro inoo talada wada qaybsano waxa leeyahay talada laba wada laha isaaq baa haddii si jafaya beeshii dhahay si jafa soo qaar gacanta wixii uu soo wada gelayaan oo ninku waxa doontaan kala waxaysto xisaabta idinka leh idinlama lihin madaxtooyada idinka leh idinlama lihin ciidamadii idinka leh idinlama lihin maxkamadii idinka leh idinlama lihin haddana waxaad ku sii darteen intaad diraysan dir nagu matay markii hore isaaq baad nagu matayso waa iska kii daba socono ma dir baad nagu matayso ana deer war han nagu matay nala matali maaye nala matali maaye waxa leeyahay Soomaalida la hadlay Soomaalida ayaa la hadlay Soomaaliland ugu dhan baa la hadlaysa bisha beesha isaaq baa la hadlaysa Soomaalida la hadlay Turkiga aan ku shirana halkaan aan ku shirana
مسومالان أو دان أو بيلي هذي الله وده الله يوحص كونفرت السومالي اللي قدون إملقى إيه مصر بينه كله هذانا بس بيش إساق لا وضطة هذا بيش إساق وضطة اللي وين اللي دين أنك اللي مدين حمر دتك كسر كنا اللي دين دولد السومالي نبي دين حمين نبي دين هذي إساق أنت أكل حاشوره يو وامشي هذا لكن مسكبك إملقى ده لبدي الجبل إيوقو إيو كونفر هذا اللي يهين أنا كاره سومالي بريطانيا أنا كحرس أنا إساق واحد هذا الشعب إجريس كنا غير عليه annaka xoreysanay annaka xoreysanay waxaan la ku hadlayaa waa annaka ma haydinka waradi taa milgadii iyo laga hadlayo dawladnimadeena wada hadalka uma dhimin aanu dhamaano hadii cabashadiina aad cabashaysan marna faanasan marna cabanasan marna waan la dilay baad oranaysan marna waxaad oranaysaa awooyaashii aanu leenay balabada midbu ku eega inaad awooyaash dadka awooyaashoodaysan iyo in la ida dilo laakiin dilkan qaadaya hargeysa wax baa laga sameeyay burcan wax baa laga sameeyay waa wax la qirayo wax gobolnimada Soomaaliyeed ma ahayn dowladdi Soomaaliyeed calankeedii inay diyaaradii dadku garacdo sax ma yahayn laakiin meel walba lagu sameeyay khair Soomaaliyeed aan la dilin ma jirto iyagu waxaan la dilin ma jirto reerki ka samri waaya inay ka hadlo gobnimo laakiin way cid ka hadlaysa way calaamadsata hadii laakiin dowladnimadii iyo wixii aynu wada galay koonfurta la hadlayo waanu qabnaa aanu dhamaano waxaan ku soo gabagabeynayaa waftida imaanasa ee uu imaanasa arrimaha ijtimaaciga Soomaaliyeed ama EU ha noqdo ama cid kale ha weliso iyo safiirka Mareykanka ama Toriyamaamo waxaan leeyahay waxaan ku hadlayaa oo waxaan kaga wakiilahay dadkii aan xildhibaanka u ahaa ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo intii kale ra'yiga ay qabta waxaan leenahay arrimaha doorashooyinka kuma wada soconno in sidaa lagu qabto ilaa saami qaybsigi meel la dhigo kuma wada soconno ee isku ka yidilina arrimaha wada hadal kara waxaan leenahay waan ku kala maqanahay waa inaan u dhamaana oo asaan ugu ogaataan.